waa kulandimeen lagu magac daray siyaaradda ikhwaan oo sanad walba marka la gaaro bishaan oo kale lagu qabto deegaanka Mareerguri ee gobolka Galgaduud culimada diin kala duwan oo isaga kala yimid deegaano iyo degmooyin ka tirsan Soomaaliya ayaa ka qayb galaya ishtimaacani ujeeddaduna waxa ay tahay in loo duceeyo in eebba u naxariisto dhammaan dadkii muslimiinta ah ee ciidda ka hoosmaray isla markaasina la isku faro barashada iyo fidinta diinta islaamka inta ay socoto siyaaradu waa halkani lagu soo bandhigaa quraan akhris ducooyin iyo nabi ammaano sheekh xasan aadan kamacle sheekh siciid isxaaq sheekh cabdinuur cabdikariin yanfacu sheekh duraan cali maxamuud iyo culamada diin kale ayaa xafladda siyaaradda ka jeediyey wacdiyo diiniya oo ay kula dardaarmayaan ka qaybgalayaasha siyaarada nabigeenna waxay yiraahdeen asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin wuxuu yiri inna lillaahi cibaadan laysuu biambiyaa'a walaa shuhadaa yaqbiduhum annabiyuuna washuhadaa waxaa jira buu yiri addoommo ilaahay oo ambiya aan ahayn oo aan shuhada ahayn oo ambiyada iyo shuhadadu ay majeersanayaan waxa ilaahay siiyey marka ay arkaan yataxaabuuna biruuxillaah ilaahay raaxadiisa iyo raxmadiisa ayay isku jeclaadeen dadka ayaga ah yajcalullaahu wujuuhahum nuuran wajigooda ilaahay nuur buu yeelayaa wayajcalu lahum ilaahay wuxuu u yeelayaa manaabira min lu'lu ilaahay baa fadilaya subxaanahu wa tacaala maxaa lagu gaaray maxabatul ikhwaan dadka walaalaha in la jeclaado nabigan ugu horeeyay calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina akramakum cinda allaahi atqaakum hal hooyo iyo hal aabe ka soo jeeda shucuub iyo qabaa'il halayn ka dhigo kala midab kala dhaqan halayn ka dhigo ina akramakum cinda allaahi atqaakum ilaahay agtiisa midka ininkugu karaamada badan waa midka ininkugu cabsida badan oo ilaahay xaggiisa ugu cabsida badan aslu tasawuf alkitaabu wasunna waa kitaabka iyo sunnadoo la qabsado wa tarkul bidaci iyo walahawaai hawooyinka iyo bidcooyinkoo laga tago wa tacdiimu xurumaati lmashaa'ikh mashaa'ikhda xurmadeedoo la weyneeyo walmulaasamatu cala alawraad awraadda oo laasimo la akhriyo say dadka u jihayeen u firso wa tarku irtikaabi rukhasi wa ta'wiilaad hadda fannigaasna niman hadda aan akhrisanana maba qoyna soomaa xadiidkii macruufka ahaa nebigeennu inuu soo maray calayhi salaatu wasalaam laba qabri geed inta gooyow kala dilaaciyo qoyeen inuu nebigu ku tallaalay oo yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaa geed intay qoyanyihiin cadaabka waa laga fududeen ayaa loo deliishadaa liannahu qur'aankii kariimka ahaa oo ruux mu'mina u akhrinaayo waa kalaamu rabbulcizati subxaanahu watacaala iyo laan qoyan lianu geedku inta uu qoyan yahay wuu tasbiixsanayaa sidii nabigeennu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam qur'aankii ilaahay iyo ruux mu'mina iyo laan qoyan tasbiixdeed waxaa fadli bada qur'aanka iyo ruuxa akhrinaayo mu'minka walaalayaal qofka ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaya ayaa waanada qaadanaya uu ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay waxaa waanada aan qaadaynayn oo ka fogaanaya qofka ayaan darada ay ku dhacday oo naarta gelaya ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay marka dhammaantee waxaana laka doonayaa inaan mar walba aan ku dadaalno ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa waxayna tahay runtii waan isleeyahay maanta waxyaabaha loogu baahi badan yahay ayay ka mid tahay munaasabaadka oo muxuu ahaa islaamka oo hadda la dhigo ugu dambayntii sheekh maxamed siraad oo ah sheekulbalad ka deegaanka Mareerguri ee gobolka Galgaduud islamarkaasina ah aasaasaha xarunta barashada diinta islaamka ee daarulniciim oo ayadu siyaaradani qayb weyn ka qaadatay diyaarinteeda iyo sidoo kale sheekh maxamed rashiid macalin cabdiyari ayaa gunaanadda ka hadlay waxayna u mahad celiyeen dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda siyaarada ilaahay maada ka gaadho dabadeedna idinka idin mahad celinaynaa ajiibidda quruxda badan aad jiibteen waqtigaa bixideen imaashadiinna dhammaanteen waxaan isu kaalshanaynay amarka ilaahay anagoo qaadanayna watacaawanuu cala albiri wataqwa ilaahay taqwadiisaan isu kaashanaynay macsida ilaahay kumaanaa soo jeedin xuska ilaahay aan ku soo jeednay xaqa ilaahay aan isu sheegaynay
dhammaanteen waxaan ka wada qayb qaadanaynay wixii allahna amray subxaanahu watacaala, laakiin waxaan ku mahad celinaynaa bacdama gogosha aan fidinay dalabkana aan jihaynay, intaas baa inkaga mahad celinaynaa. Siyaartan waaba qabuul, maxaa yeelay siyaarba siyaarta ka dambaysa waxaad ka dareemaysaa in dadka akaabirta uu ka soo qaybgalayaan. Siyaartaanu waxay hadda ay siyaaraha kale uga duwan tahayba waxaa nagala soo qayb galay murabbigeennii sheekheennii. Waa siyaaro ka baaxad weyn siyaarooyinka kale ee laga yaqaano Soomaaliya, maadaama kolba shiiq meel ku aasan dadku ay siyaartaan, balse middaani waxay kaga duwan tahay in si guud lagu ducaynayo dhammaan dadkii muslimiinta ah ee horay u geriyooday, islamarkaasina la isku farayo waxyaabo kala duwan oo la xiriira sidii kor lagu qaadi lahaa barashada shareecada Islaamka. Daahir Maxamuud Cabdi Daahir Yare, wararka STN TV, Dhuusamareeb.